waa run awada fursad ayaan u haystaa saaxiibaday saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya labana way iga maqan tahay doorashada waa waajibna wada saaran saakadan ugu dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen wayna socotaa doorashada laakiin sidii la rabay uma socoto waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed anoo fursadan uga faa'iidaysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada in doorashada la dardargeliyo fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka soomaaliyeedna aan u sheegno waqtiga aan ku soo gebagabayn karno xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyayaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa hadduu yahay musharax madaxweyne hadduu yahay musharax xildhibaan iyo shacabka soomaaliyeedba sababtoo ah doorashada way raagtay aada ayayna u daahday saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan midda koowaad midda labaad dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa ganacsigii waa taagan yahay gargaarkii way taagan yihiin wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato markastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna waxaa laigu yiri doorashada ha la dedejiyo laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada waxaan shacabka soomaaliya hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu alla subxaanahu wa tacaala idmo fadlan ila qaada waa mas-uuliyad rooble keliya ma saarno wayna wada saaran tahay hadday aan ka bilaabo dhinaca midig qoorqoor lafta gareen iyo madaxweyne deni iyo labada madaxweyne naga maqanba waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilowno una dardargelino cagta aan furno sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno sida aad saddexdiinaba sheegteen doorashada cabashay leedahay ama saxa ahaato ama qalad ahaato waa cabasho waa jiraysaa shacabka soomaaliyeed waxbaa loo sheegay cabashadaa gaartay musharaxiinta cabashay sheeganayaan beesha caalamka oo 24 saac magaalada muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo ay weydiiyaan waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah walaaltinimo ah aan ugu xalino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyay hadday ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka soomaaliyeed ama beesha caalamkaba marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laafurnaana aan ugu jawaabno waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha fadhidaan ayay shalay fadhiyeen berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno marka gacan la barkanaya allaa og maanta waa inaan wax wanaajinaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan maadaama mustaqbal leena gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda ay ku jirto sanad guuradii 1983 ee ciidanka booliiska soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliiska soomaaliyeed eheladooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan hambalyo insha allah sanadkan sanadkiisana khayr ayaa idiin rajeynayaa marka eed iyo eed ayaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaan reer koonfur galbeed idinkii iyo madaweynkii bishaaro macmiil adeega akoont to akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dare salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoont to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank
دورو لمبرشن وها أكون تو أكون جلي أكون كالعكت أوري تيني سيد السلام سومالي بانك أما دل السلام بانك أما السلام أفريكان بانك مركي أجلي سيد فاهين تي العكت وحاكوس ولعيس اللمبر كحقيقي تنتو وها أو تي بي نمبر دبو سو نقول لمبرشن واه اكون تو اكون كدبنا كدورو لمبر ليه واه هوبي اكون تو اكون جلي سيديد لمبر اي فرين هانتا كو غو سو دعيس هم بالي معمل واحا كو غولي ستي لعاق وريجنتي واحا نكو فودي يبنكي كسلام